halgamay Cabdulla Ciise Maxamuud wuxuu ka mid ahaa dadkii u soo halgamay xorriyadda Soomaaliya wuxuu ku dhashay degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadkii markuu 1922 dhammaadkii 1943 ayuu ka mid noqday golihii dhexe ururka SYL 15 bishii sanadka 1947 waxaa loo doortay xoogayihii guud ururka SYL 1947 bishii November halgamay Cabdulla Ciise Maxamuud wuxuu gudoomiyay kala fadhigii taariikhiga ahaa ee golaha dhexe SYL kuna gaareen in muddo 10 sano ah xorriyad lagu gaarsiiyo koonfurta Soomaaliya wuxuu waxbarashadiisii ku qaatay magaalada Muqdisho wuxuuna dugsiga sare ka baxay isagoo jir 16 sano 11 bishii koowaad 1948 halgamay Cabdulla Ciise Maxamuud asagoo jooga xarunta SYL waxaa soo weeraray koox dabo dhilif u ahayd Talyaaniga ururka SYL wuxuu go'aansaday weerar weji ka weji ah inuu galo waxaana maalintaa bilowday dagaalka loo yaqaano ha noolaato oo ay ku geeriyoodeen 52 Talyaani ah iyo 15 Soomaali ah waxaana maalintaa geeriyooday 40 wadaniyiin ah oo ay ka mid ahayd Xaawo Cismaan Xaawo Taako 28 bishii tobnaad 1948 ayuu dalka ka dhoofay si uu qayb galo shirka dhacaya Paris oo ay soo qabanqaabiyeen Talyaaniga iyo Ingiriiska 31 bishii tobnaad 1948 halgamay Cabdulla Ciise Maxamuud wuxuu waraaqad u qoray qaramada midoobay asagoo u sheegaya in Soomaaliya doonayso xorriyaddeeda isticmaalkii gumeysiga wuxuu damcay inuu talaal sunnah ku mudo Cabdulla Ciise waxaana iska dhigay oo aad ugu ekaa Maxamed Yuusuf Aadan Moore ayaa lagu muday talaalkii sunta ahaa ee loo maleegayay Cabdulla Ciise in muddo ayaan u jiifan sariirta talaalkaas aawiis 3 bishii 11 1948 ayuu la kulmay xogayihii arrimaha dibadda ee Ingiriiska Maarso 1949 wuxuu ka tegay xarunta qaramada midoobay ee New York halkaas ayuu ka bilaabay diblomaasiyaddii uu xorriyadda ugu raadinayay Soomaaliya 13 bishii 6 1949 asagoo ku sugan magaalada New York wuxuu warqad u soo qoray ururka SYL asagoo u sheegaya guud ahaan Soomaali weyn qatarta ajnabiga 21 bishii 11 1949 wuxuu suurtageliyay in qaramada midoobay soo saarto go'aan muddo 10 sano ah lagu gaarsiinayo koonfurta Soomaaliya xorriyad ayadoo maamulayo Talyaaniga iyo guddi ku socda qaramada midoobay oo ka koobnaa dalalka Masar, Filibiin iyo Colombia oo ilaalinayay howlaha xorriyad gaarsiinta sidii u socoto 18 bishii 10 1950 halgamay Cabdulla Ciise Maxamuud wuxuu u qoray qaramada midoobay dacwad ka dhan ah maamulka Afis asagoo ku eedeeyay inay baal mareen howshii loo idmaday wuxuuna codsaday in la sameeyo guddi weytasha qaran ah wuxuuna qaramada midoobay weydiistay in Soomaaliya laga difaaco ajnabi ku soo qulqulaya gaar ahaan Talyaaniga 1954 wuxuu qaramada midoobay ka dhadhacsiiyay in hal meel laga wada taago calaamada Soomaaliya Talyaaniga iyo qaramada midoobay 1956 ilaa 60 halgamay Cabdulla Ciise Maxamuud wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay dowladda daaqiliga 1960 wuxuu saxeexay digreetadii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuuna darajada generaal u dalacsay una magacaabay Allah u naxariistay generaal Daawud Cabdulle Xirsi oo loo yaqaano generaal Daawud wuxuu soo qabtay xeelal kala duwan 1960 ilaa 1964 wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda 1964 ilaa 1967 wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka 1973 ilaa 1984 wuxuu ahaa danjiri u fadhiyay Soomaaliya Sweden iyo dalka loo yaqaan Scandinavian 24 bishii 3 1968 ayuu ku geeriyooday magaalada Rome ee dalka Talyaaniga waxaana midkiisa la keenay magaalada Muqdisho 29 bishii 3 1968 waxaa loo sameeyay aas qaran waxaana ka soo qayb galay dowladda militariga intii nooleed ururka SYL iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed haddii inta markii u horreeyay soo booqatid fadlan subscribe saar gabalka furo si ay ku soo gaaraan casharradeena